golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada oo gacantaaga ku ansixiyay xeerka kufsiga waxana laga soo saaray iqaab iyo xarig muddo dheer qofka ay ku cadaato in uu kufsi gabadh u geystay madasha golaha wakiilada hoolka waxa ku sugnaa maanta qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah oo ay hormood u ahaayeen dalada haweenka Somaliland ee nagaan kadib markii xeerka kufsiga ay golaha wakiiladu ansixiyeen waxa barxadda golaha wakiilada kula hadlay warbaahinta masuuliyiinta dalada nagaad iyo masuuliyiin kale oo ka socotay ururada bulshada rayidka ah ee haweenka waxana hadaladoodii kamid ahaa maanta waxa weeye guul waxa u soo hoyatay haweenweynaha reer Somaliland arin muddo dhan laga soo shaqaynayay kufsiga oo diinteena ka soo horjeeda dhaqanka islaam dhaqanka maxay hayday Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba ka soo horjeeda maanta hadii aqlabiyad lagu ansixiyay waa guul noo soo hoyatay hadaan nahay haweenweynaha reer Somaliland waxa noo harsan inta kaga hadhimayna sidii uu hirgali lahaa hirgalintiisa iyo fulintiisa ayaa harsan taasna waanu dabagali doonaa insha Allah biidnillaahi ta'ala in meel walba la gaarsiyo oo uu hirgalo oo uu dhaqan galo oo aanu ku dambaynin shelfiska ama aan lagu xiraynin maxay hayday in covered ayaanu maxay hayday ka shaqayn doonaa insha Allah biidnillaahi ta'ala kulli dhamaan haweenweynaha reer Somaliland oo dhan waanu hambalyeynaa yaruyo weyn insha Allah biidnillaahi ta'ala sidaas uu ku dhaqan galay ayaanu ku hirgali doonaa حقيقي أدبان وقف رحسنا يديا النهاي هوينها سوماليلاند جارهان دلدا يسكحر كأنه جد أو تضبط السنة وجودن بيسيك سوشقين يسحر كان بيسقوا صامري مرحلة ذكلا دوان قالها وكيلة ظهروا صامري قالها جورتي كودن بيكو صار نقضي قالها وكيلة ذا معنتها أيكو أنسحيين عد مشورتية كنت أدبان وقف رحسنا هيا نقوك وكيلة بالشدر هير سوماليلاند جارهان haweenka Somaliland waxa weeyaan waa wax aad loogu farxo waa wax umada muslimka iyo dadka ku hadla afka Soomaaliga ba wax weyn tari doona xeerka maanta la ansixiyay guul u soo hoyatay weeyaan guud ahaan qaranka Somaliland gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyeynaa golahii sida fiican oo laga soo shaqeynay muddada 7 sano ah ee aanu xeerka wacyigelintiisa iyo dabagalkiisa kaga daba jirnay aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii anagoo ka wakiilo bulshada rayidka ah waxaanu insha Allah ka shaqeyn doonaa marka uu maanta xeerkaasi sida ku dhameystay ee uu madaxweynuhu ansixiyo waxaanu ka shaqeyn doonaa sidii implementationkiisa loo gaarsiin lahaa gobolada Somaliland oo dhan looga shaqeysiin lahaa bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo haddaan nahay haweenka Somaliland xeerkan runtii muddo aad iyo aad u dheer laga soo shaqeynayo haweenweynaha Somaliland oo dhan ay ka shaqeynayeen gaar ahaan dalada isku xirka haweenka Somaliland nagaad runtii farxad weyn bay noo tahay saaka 8 waxaan waan halkan nimid ujeedadaan u nimid aanu runtii shaqooyinkaygii aanu soo baatinay ama xafiisyada aanu soo marinay waxay ahayd bal aanu ogaano maanta xeerkaas halka uu marayo iyo halka maxaan ku raadayay ansixintu ay marto runtii maanta aad iyo aad baan faraxsanahay xeerar badan oo la ansixiyay baa jira laakiin xeer hadii la ansixiyo macnaheedu waxa weeyaan in laga shaqeeyo sidii uu hirgeli lahaa ama uu dhaqan gali lahaa marka runtii waxaan ka shaqeyn doonaa xeerkan sidii uu dhaqan gali lahaa waxaanu aad iyo aad saga xil saar doonaa maadaama oo runtii uu yahay kufsigu tacadiyada ugu waaweyn ee bini'aadamka runtii laga galo inaanu maxkamadaha iyo xeer laalinta iyo cid kasta oo shuruucda iyo sharciga qaabilsan runtii inaanu hubino balse loogu shaqeyn doono muhiimaduna ma aha inaan maanta halka kaga hadhi doono laakiin muhiimadu waxa ay mar hadii sharciyan bala shirk la baasgareeyay inaanu anaguna wixii advocacy ama loobina roolkaygu inta badan waxaan loobin gareyno ama advocacy aan sameeyno Maxamed Xuseen Jaamac Star TV Hargeysa